maanta sida wararku sheegayeen laas aanood ilaa kismaayo waxay ka abaabulayaan banaanbax wax la aqbali karana maaha taan idiin sheegay waxa weeye wax la aqbali kara maaha wariye dhex ka ah qarnimada jamhuuriyadda soomaaliland haddii aanu hore arrintaa uga gaabsan jirnay iyadoo taas jirto ayay haddana uga dhigayaan shacabka iyo dadweynaha in ay tahay in dal aanu cadow isu ahaan jirnay la siiyey dekada la siiyey etoobiya waa halkii aynu qaxnay markay soomaaliya inay duqeynaysay imaatadeena caruurteena sadaad maqashid waa kiro kiro weliba muddo yaro cayiman oo konton sannadoodaad odayaal hadda wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu shir uga socday qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda soomaaliland iyadoo dhowaan uu imanayo madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi agaasime guud mustafa cabdi ciise shiina ayaa dhinacyaga hadda taagan agaasime soo dhowow bal maxaa ka wada hadasheen kulankiina maanta kulankiina waxaa iska ahaa kulan caadiya oo isu yimaadaan agaasimayaasha guud mararka ay howlaha jiraan iyo marka loo baahdo saad ogtihiin waxaa jira maanta in soomaaliland uu soo gaadho war weyn oo qiimo ugu fadhiya qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo ah mid aynu 20 sano sugaynay laakiin leh cadow fara badan oo ka soo horjeeda sidaad ogtihiin shalay dowladdii soomaaliya waxay isugu timid shirar waxay doonaysaa inay abaabusho kacdoono iyo dadweyne diidan oo ka soo horjeeda qaranimada jamhuuriyadda soomaaliland maanta sida wararku sheegayeen laas aanood ilaa kismaayo waxay ka abaabulayaan banaanbaxyo shalay waxaa hadlay nimankii mas-uuliyiinta ah ee dowladda federaalka aynu kala tagnay ee soomaaliya sidaad ogtihiin xasan sheekh maxamuud shalay wuxuu la hadlay golayaashiisii waxaanu ugu baaqay abi axmed in haddii uu bad doonayo iyo deged uu usoo maro xaggiisa oo isagu yimaado oo uu maray leyn qaldan oo soomaaliland ah isagoo sheeganaya qarnimada jamhuuriyadda soomaaliland micnaheedu tahay inaanu diidanayn in etoobiya deged la siiyo oo sida aynu ognahay madaxweyne isaga ka horreeyay uu siiyey afar degedood u saexay oo teenan berberi ku jirto laakiin ay tahay wax ay ka soo horjeeda qarnimada jamhuuriyadda soomaaliland iyadoo taas jirto ayay haddana uga dhigayaan shacabka iyo dadweynaha in ay tahay in dal aanu cadow isu ahaan jirnay la siiyey dekada la siiyey etoobiya waa halkii aynu qaxnay markay soomaaliya inay duqeynaysay imaatadeena caruurteena leynaysay haddii maantan ay noqotay walaalnimadii shalay aynu ka helnay maantan aynu ka helayno ictiraaf maaha in shacabkiina loo baadalgeliyo marka arrimahaanu isagu imanayno waxa weeye sidii aynu shacab ahaan ugu diyaar garoobi lahayn in madaxweyneyna u qaabilo usoo dhoweyno aynu maaragtay u taageerno go-aankiisa waxyaabaha la doonayna qarankan ka shaqeyna waxyaabahaormuu madaxweyne ku soo beegan yahay beri insha allah beri u imanaya saacadaagaasime xisbiyada mucaaradku waxay dalbanayaan in la tuso nuqullada heshiisyadii madaxweyne biixi ku galay jabuuti etoobiya haddii weliba xisbiga mucaaradka wadanayo kale wuxuu leeyahy nuqulladii hana la wadaago bal ka warran iyaga xisbiga mucaaradka wuxuu ka tirsan yahy qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waxayna xaq u leeyihiin inay ogaadaan wax kastoo dalka ka socda arrimahaasi waa arrimo u yaala madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland xukuumadda sidii ay iyagu u qorsheynayaan inay dadka war u siiyaan madaxweynuhu beri marku soo dego wuxuu la hadli doonaa ummadda soomaaliland oo dhan buu la hadli doonaa kuwaasi ka mid yihiin waxaanu aaminsanahay mar walbana in xidhiir wanaagsan mucaaradka iyo xukuumaddu maanta ay arrimaha qaranimada soomaaliland ka yeeshaan sidaan ka arkayay labada xisbi mucaarad murashaxa iyo guddoomiyaha cid iyo murashaxa xisbiga wadani labadu si wanaagsan oo muwaadinnimo laga hadleen labadu go-aanka way taageereen laakiin xaq bay u leyi inay dalbadaan in lala wadaago taa mid aynu diidanna annagun maaha waana mid aanu ka sugayna madaxweynuhu dadko dhan beri la hadlo haddii a la yidhaha waa hagaag agaasime ugu dambeyntii adigoo mahadsan heshiiskan waxaa la sheegayaa dadku waxay aada isweydiinayaan badda miyaa la kireeyey mise waa la iibiyey adigu ummadda mo kala xaqiijin kartaa labadaabi inay weydiisa maahayn adaa wariyaha madaxweynuhu uu sheegay etoobiyana way qoortay waa liis liis haddaad maqashid waa kiro kiro weliba muddo yaro cayiman oo konton sannadoodaa sida aynu dekedda deep wall u kiraynay waa loo kiraynayaa laakiin wax la siiyey iyo dhul la bixiyey ma jiraan in shacabka looga dhigay etoobiya dhul la siiyey waa been weeye waa biyaha badda oo 20 kilomiter oo ka mid ah oo liis oo kiraa weey marka arrinka oo sida dadka loogu sheegay ma aha midda labaad wariyaasha mid baan faraya anigu wariyaan ahaan jiray 20 sannoodii ka badan guddoomiyaha saxaafadda soomaaliland maan ahaa intaasoo dal baan u tagnay tababaro iyo maaragtay iyo kulamo ma jiro dal wariyihiisu dhexdhexaad qarnimadiisa ka yahay wax la aqbali karana maaha taan idiin sheegay waxa weye wax la aqbali kara maaha wariye dhex ka ah qarnimada jamhuuriyadda soomaaliland haddii aanu hore arrintaa uga gaabsan jirnay iminka dowladda soomaaliland iyo wasaaradda warfaafinta oo aan shalay kulamo la yeelnay warbaahinta intii raggii waaweynaa iyo in badan oo ka mid ah waxaanu si caddaana ugu sheegnay in qarankan aan dhex laga noqon karay ninka qarankan ama waa la jiraysaa ama waa ka jiraysaan labada wax ka dhexeeya ma jiraan waxaan leenahay saxaafadda soomaaliland idinkaa laydinka rabaa wadiiniyadiina soo celisaan sidaan u shaqeyn jirnay marka anagu wariyaashan dhowr iyo sagaashankii aynu qabyaaladai uga hor iman jirnay iyo waarloodhada aynu dalkan u diidnay inuu waarlood yeesho waa inaad qarnimada soomaaliland difaacdaan inay yaroo farmaajo ka soo siiya lacag argeysa ka warama ama mikrofoon dhex sitaa mid la aqbali doona hadda kadib maaha